السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركات أرداي كسو دوادا هلكا ودادا جانال أوفيشيال عاد أو بارتين وحبرشيدينا إن شاء الله تعالى وحن ديبو سي بلاو دوهنا مسنين أن سي ودي دوهنا مهديدينا إبيدميولوجيا إن شاء الله تأمان طوحن قادن دوهنا بليفالنس ري مركان قادن ندو إلهي إن شاء الله تعالى وحنكو أركي دوهنا sida markaasayti cudurka markaas jiro baxsanaantiisa sida markaasayti local clot gareeyo iyo saasoo kaleeto boqolkiiba inta markaasay dadka dhib uu ku hayo aan ku arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo insha Allahu ta'ala saas darteeda markaan ka hadlayn prevalence oo yar waxaan arki doonaa erayga prevalence iyo rate-ka wuxuu yahay amsiga markaan u dhaan prevalence ratio waa inta badan waxaa loo soo gaabiyaa BA sadarta markan prevalence rate waa measurement kaas oo lagu cabbiro number of the people in population who have a disease at the given time marku waa measurement la sameeyna ma cabbir la sameeyna tirada dad ee markaas ee bulshadaan ee cudurka ay ka qabaan gaar ahaan xilli gaar ah ama given time waqti lagu siiyay example waxaa lagu sii waxaa lagu dhihi karaa December haddaan soo dhaafnay April haddaan soo dhaafnay ama Janaayo ama 2018 2021 like that a given time waqti in lagu siiyaa waqtigaas dadkii ahaa lagu dhaho ama quarantine lagu dhaho ama se aheen micnaha waqti la soo dhaafinta badan lagu cabiraa waxa markaaneyti kasoo horjeedo incidence rate waa waxyaala acute-ka ah masna aheyn cudurada hadda socdo ama cudurada markaas outbreak-ga ah waxyaalahaasa markaaneyti incidence-ga lagu cabiraa laakiin kani waa new cases isasoo kaleeto old cases wixii raaco oo la siixiyo isbitaalka jeef ama cudurka hadduu qabo qofka markaaseyti waxaan leenahay prevalence rate oo kaga fiican in laga cabiro incidence waa outbreak ama acute-ka ama dadki markaas ay cudurada soo ridinayaan in markaas ay event yaa laha dhacdooyinka markaas wixii dhacay diyaaray oo kale waxyaalahaas in lagu cabiro loo talgalay incidence laakiin prevalence include both labadaba waa lagu cabiri karaa new cases and old cases labadaba inta badan kiisaska maanta soo dhaceen ama cudurada soo riteen hadii la dhaho oo kaleeto waa la siixiyay markaas inta bukaanku uu jiifa waxaa noqonaa markaas prevalence uu noqonaa laakiin dadaa la keenayaa markii la dhaho oo kaleeto macnaha waa adig continuous markii waxaan ay yihiin ama dhacdo markaas ay socotaa incidence ahaan loo isticmaalo laakiin prevalence waa baastay wixii ah ama already admin lagu sameeyay kuwaasita markii loo isticmaalo prevalence naftirkiisa wuxuu leeyahay bond prevalence iyo time prevalence specific way saddex nooc oo kale taasi kala baxaan laakiin major type ka inta badan la isticmaalo waa bond prevalence iyo ahmar bond prevalence rate ka asiga marka waxa noqonaa major ku ah ama midku ugu weyn ee la isticmaalo waxa noqonaa marka prevalence types ka bond prevalence rate saasi darteed markaan hadii calculating aan ku sameyno ama sana aheyn aan xisaabno example qaar ka mid ah calculating prevalence ratio kale hadii aan soo qaadano inta badan hadii aan soo qaadano qof smoker ah misana aheyn qof diabetic ah ama sana hypertension oo kale taa example hadii aan soo qaadano tusaale siyaarka ilaangiska wax iska la qusay maxaa ila qaado ka dhaxeeyo lung disease-ka saasi too kale waxaan fiirinayna waxyaa la yiraahdo diabetic-ga iyo dadkan isticmaalo sokorta maxaa ila qaad oo kala dhaxeeyo saas oo kale waxyaala aan fiirin doono waxaa kamid adiga kuwa comparison markaan fiirino prevalence rate-ka inta badan markii exposure inaan exposure oo kale aan ka hadlin waxaan sameynaynaa mar comparison anoo isku comparison an example oo kale hadirtaan aan ka soo qaadno zonkan oo kaleeto hadii aan dhahno disease dadka qabo hadii aan ka soo qaadano
example oo kaleeto in dadka isticmaala smokers imisa micnaha in cudurooyinka ku dhici karto, imisaanan ku dhici karin non disease oo kale. Hadii aan soo qaadano example oo kaleeto intu cudurka qabta iyo intaanan markaasi tii cudurka qabin oo kale ay taas u barbardhigi doonaa. Saas oo kaleeto markaan cudurada hadii lan cancer oo kaleeto siyaarka uu keeno, laakiin siyaar dadka keena u baa, laakiin siyaar oo keliya dadka cawaa ku dhaca ma dhihi karno, waayo dadka kaleeto way ku dhici karaan. Haddana saas ay tahay, laakiin yaa u badan, waa waxaa u badan dadka isticmaal ayaga u badan. Example hadaan erino oo kale aan ka soo qaadano in 14 ay tahay, bina aan ka soo qaadano 17 inay tahay, siina aan ka soo qaadano 388 inay tahay, ama 388. Saas oo kale aan ka soo qaadano d inay tahay 248 inay tahay. Totalka a iyo b meeqay noqon karaan? 31. Totalka unexposed ka ama non disease ka ah maxay noqon karaan? 638. Sidaas darteed marka totalka oo exposed and unexposed ka meeqay noqon karaan? 67. Okay, marka aan aragno waxyaa la yiraahdo, waxaan fiirin doonaa marka exposed si loo xisaabiyo, non exposed si loo xisaabiyo, calculating prevalence rate si aan u helno calculating prevalence rate. Okay, exposed or disease marka aan ka hadlayno, exposed waxaa lagu helaa A plus B, A loo qeybiyo A plus B. Unexposed kuna waxaa lagu helaa C loo qeybiyo C plus D. Okay, aan kusoo noqono marka normal jadwalkiina. A markaan waa kana, B na waa tasa. Sidaas darteeda A divided by A plus B oo totalkoodu noqon doono 31. Sidaas darteeda markaan A divided by total oo A plus B ah, unexposed na 388 waay, C divided by totalka kani easy way. Okay, aan aragno markaan exposed ka A maxay ahayd? 14. Okay, A plus B 14 lagu daray 17 meeqay noqoleed? 31. Saa darteed markaan waa iska soo fududaysanay oo soo qaadanay, intaan dhihi lahayn A 14 lagu daray 17, intaan dhihi lahayn totalkii iska soo qaadanay 31. Okay, isku qaybi markaan waxay noo noqonayaan 0.45. Intaas marka waxay ahaayeen waxyaa la yiraahdo exposed ka qaabka lagu helo. Ana exposed ka markaan ayadana waxay noo noqonayaan C plus C, C divided by Z, C plus D. Sidaas darteeda C waxay ahayd 388, D na waxay ahayd 248. Markii la isku daro waxay noqonayaan 636 ay noo noqonayaan. Okay, isku qaybi markaan, markii la isku qaybi maxaa noo soo baxay? Eber dhibic 61 waa noo soo baxday. Hadda markaan waxaan rabnaa prevalence ratio si aan u helno prevalence rate. BR loo soo gaabiyaa, exposed and unexposed aa lagu helaa marka. Amase gal markaan dhahan exposed kiin wuxuu ahaa A divided by A plus B, C divided by C plus D. Okay, hadii aan isxasuusino waxay noo ahaayeen markaan exposed keena tirada noo soo baxday 0.45 ayaa noo sameynay 14 divided by 31. Saas oo kale exposed kan exposed keena 388 loo qeybi 638, ayadana waxaa noo soo baxday waxyaa la yiraahdo 0.61. marka waxaa rabnaa 0.45 inaan u qeybino 0.61. okay, aan aragno marka prevalence rate keena 0.45 divided by 0.61 = maxay noo noqonayaan? 0.74. halkaas marka waxaan ku helnay waxyaa la yiraahdo prevalence ratio.
sidaas darteed markaan haddii ay jiraan wax su'aal ah misena ahayn, codsi aad naga codsanaysid waxyaalaha jeceshahay in lasoo dhigo channelkiina, waxaad nagala soo gudbin kartaa dad channel official ama qaybta hoose ee commenting ah, amasena in la wadaag wixii fikirkaagi aragtidaadi ah. Insha allahu tacaala halkan waxaan kusoo gogoyn doonaa prevalence rate ama calculating prevalence ratio. wax su'aal haddii ay jiraan qaybta commentiga, laakiin hanagii loobina subscribetiina, commentigiina, sharekiina, dhiirigelintii waxaad yihin insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.